وجران سدح روحه وكجر قفتي نفتيها لقاها يا كوجر يوتي شن كرانا داوعي يا كسو قاري قرحش ميدامينو وساكي لو ووريري قدها ديغان كهلقن قبل كهيران قرحان ولو ادهيك سدي قاري لو قصور وحيابها قرحة ايا كرد عاي ميل انسي داس وقفوغيون شركة ديزقارسين تهرمود قدها هلقن ورر كان ايا داعي حيلا دادك اي كجران سراد الصباح ساكي وزنينا ايدو نسراكيش امنيق اي تلمامين اني كور تغان dadka geeriyooday waxa ku jira Allahuna xariiste taliye CID saldhiga degmada Broadwayne laba xadig la Jamaal Ahmed Jaamac waxana wararka masuuliyadiisa sheegtay kooxda Al Shabaab ee Soomaaliya iyaduna isin jirin wax horo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan qaraxan ayaa imaanaya xilli maalin koor ay isku mar Al Shabaab qaraxay ka geysteen degmooyinka Buula Burde iyo Jalalaxs ee gobolka Hiiraan kuwaas oo geystay qasaare isku jira mashiin dhaawac Al-Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyay qaraxay ka fulinaysa gobolka Hiiraan taasoo keentay in dagaalada tooska loogu italranaaday isla markaana deegaano badan laga qabsaday Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha